kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkeenna iyo maqalkeenna idiin soo gaarayo idil ahaantiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka la hadal dhakhtarka ee raryaha t v ga shabeelle oo hadahan oo kale aad ka daawataan kana dhagaysataan raryaha t v ga shabeelle idinkagana yimaada xaruntiisa magaalada muqdisho muuqaalka aad daawanaysaan xagga kaamirada iyo habeynta waa saaxiibkii cilmi farsamadu waa saaxiibkii cusmaan xabiib anigoo maxamed cabdulaahi ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya intuu hawada ku jiro oo idiin soo saaray ku soo dhawaada mar kale barnaamijka hagaag daawadayaal halkan waa isbitaalka doctor social specialist hospital ee degmada dirkinley barnaamijka caafimaadka ee la hadal dhakhtarka ee raryaha t v ga shabeelle ayaan toddobaadkan ka diyaarin doonaa isbitaalka innagoona ka hadli doona cudurrada maqaarka dhakhtarka isbitaalka fadhiista ee ku takhasusay cudurrada maqaarka ayaana barnaamijka ku martiqaadi doonaa soo dhawaada mar kale waa hagaag daawadayaal waxaan barnaamijka ku martiqaadnay doctor xasan nuur diinle oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka sidoo kaleto dhakhtarku waxa uu maaragtay darajada labaad ee jaamacadda uu kusoo diyaariyey waddankaasi cameroon darajada koowaadna waddanka ayuu ku diyaariyey isagoo cilmiga guud ee caafimaadka ka diyaariyey muddo 7 sano ah ayuu dhakhtarku ku shaqaynayey takhasuska hor iyo kadib waxa uu dhakhtar ka howlgalaa isbitaalka doctor social specialist hospital ee magaalada muqdisho gaar ahaan degmada dirkinley dhakhtarka ayaan barnaamijka kusoo dhaweynaynaa waxaan ka waraysan doonaa haddii eba laga helo cudurka ama xanuunka loo yaqaano cambaarka doctor waa kaga mahadcelinaa waqtigaagaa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 
aada ugu mahad celinaa bahda shabeelle media oo maanta nagu soo booqdeen isbitaalka iyo wacyigelinta iyo bulshada ay u hayaan iyo ka hortegidda cudurrada iyo awareness-ka ay bulshada u sameynayaan. Intaas kadib, cudurkaani ku dhaca maqaarka ee loo yaqaano cambaarta waa cudur aada u ballaaran kaasoo saameyn ku yeelanaya maqaarka guud ahaantiisa. Asaga badanaa waxaa loo yaqaanaa ringworm ayaa loo yaqaanaa, badanaa wuxuu sameynaa qaab
oo rinki ah waa cudurada ku dhaca maqaarka kuwooda ugu badan oo ugu soo dhaqnaqashada badan sida frantigo kale inuu u wareegsado qofka wuxuu ku sameynaa in dhowr mar uu aad ugu soo noqnoqdo daaweyntiisa hadduu qaato xataa mar walba hadana uu kusoo laba kacleeya taasoo naqanaysa waxaa loo yaqaano co-infectionkiisa inuu badan yahay sometimesna badanaa isaga waxyaabaha sababayaana aad u dhib badanoo keenaayo kaasaana mar walba keeni kara inuu qofkii kusoo noqnoqdo marka waa cudurada ugu badan ee maqaarka ku dhaco gaar ahaan inuu yeeqso qaab ringi ah qaabkaasu aad ugu noqdaa inta badan xanuunada markii laga hadlayo waxaa suurtagala in hal nooc hal type oo infection ama bacteria ama parasite aa noqda inuu soo noocyo kala duwanaa soo waxuu soo noqnoqonaa maxay tahay waxyaabaha uu kusoo noqnoqonaayo waxaa ka mid ah waa species ama tape tiro badan oo fungal ah ayaa aada u sababa fungalkana waxaa waaye meelo badan ayuu galaa geedaha waa galaa bini-aadanka sidoo kale aad ayuu ugu nool yahay qaab oo loo yaqaano maxay tiraahdaa inuu aad u dhex degan yahay normal flora camal uu yahay uusan cudur ku sababeyni laakiin sometimes hadduu qofkii difaaciisa hoos u dhacayo kaleeto markaasuu qofka wuxuu keenaa hadduu yar yahay oo kaleeto hadduu old age yahay oo kaleeto sometimes dadka uu aad ugu faa'iidaysanaa fungalkii qofkii umiinkiisa ama difaaciisa hoose soo marka waxaa opportunistic wey marka fursadiyuu raadinaa fursadii markuu gaaday isla markii qofkii waxaa waaye dalaq uu leeyahay soo marka asagoo jirka ku noolahay oo caadi ahay ayuu wuxuu isku bedelaa pathogen cudur isku bedelaa soo marka waxaa keenaya marka fungalkaas oo noocyo tiro badan species kala duwan leh ayaa aada u keeni kara waxaad bilowday daawashada sababaha xanuunkan keenaya oo sababa fungiga maxaa kaleto u raaci kara fungalka most common ah kan haa kan ugu badan kaas waa oo sababa maxaa lagu garan karaa marka cambaarta inuu qof ruuxaan hayo cambaarta wallaahi waxyaabo badan ayaa lagu garan karaa kow horta qofka dhakhtarka ama dhakhtarka markaas dermatologista ah waxaa la gudboon inuu qofka history ka qaado oo waxaa xog dhammaystiran uu qofka ka qaado wareesto examination ku sameeyo maxay tirahdaa baaro markuu qofkii baaro oo maxay tirahdaa hadlo qofkii calaamaduu sheegana saana isku arkay laba toddobaad saddex toddobaad bil qaaraa ku dhahaya saddex bilood ayuu ilaa hadda waana daba socdaa soo marka waxyaabaha oo calaamadiis ka weyd waxaa waaye in maxay tirahdaa guduud oo ringi ah oo qofkii geesihii marka ay yeeshaan qofka markuu ringigaas qeybta geesaha sometimes waa soo raysanaysaa markay soo raysato haddana sometimes haddana waa box cudurkii oo soo laba kacleynaa qofkii guduuduu ka dareemaa cuncun yar waa dareemaa oo geesihii ahayd meesha laakiin dhexda waa u caafimaad qabtaa laakiin geeskii oo ringirka ahayd ayaa qofku wuxuu ka dareemaa cuncun mid ugu inuu xuquuq u baahnaana soo marka waxyaabahaas qofka calaamadaas ugu badan waxaa waaye ringi sida farantig oo kaleeto inuu u wareegsato sam dhiig yar geesaha ka yeelato qolfoof oo qofka yeesho oo kaleeto dry skin maqaarka inuu adkaado oo kaleeto qaleel naqdo oo kaleeto soo waxyaabahaas aad ugu badan oo imaan kara wan good aad iyo aad qofka markay ku dhacdo kale inta aanan u imaan dhakhtarka aniga good si ku ogaan karaa inaan qabo cambaar wallaahi qofka horta waxaa waaye hadduusan dhakhtar u imaanin cudur kaluu ku qaldi karaa laakiin soo ugu qaldin badanaa hadda soomaalida oo kaleeto iyagaaba diagnoska ama maxay tirahdaa iska gaara maxay tirahdaa go-aanka cudurka baaritaankiisa marka haddii qofku isku arka ringigiba wuxuu leeyahay bahashii ahaas laakiin cuduro kale u egaa jiri karo marka dhakhtarku wuxuu samaysanaa waxa loo yaqaan differential diagnose cuduro badan oo kala shaandheena kala shaandheynta cudurada markuu ku sameeyo the most possible cudurka ahay oo ugu dhowaa abur ahay inuu markaas go-aan ku gaaro iyo inuu go-aan ku gaaro baaritaanada oo markaas isticmaalayo kaleeto oo fungalkii oo kaleeto in baaritaanadiisa la heli karo kaleeto waya marka doctore xanuun walba noocyuu leeyahay cambaartayda noocyo ma leedahay aad iyo aad doctore waa leedahay dhowr kala duwan horta terminology ahaanteeda ama magaca qalaada loo yaqaan horta waxaa loo yaqaanaa tinia la dhahaa dhowr kala duwanay leedahay mid la dhahay tinia capitalis tinia crucis tinia bidis mid walba u naqaano waay soo marka bulshada marka in loo qeexo ay u baahan tahayna waxaa waaye mid madaxa ku dhacda mid xabadka
iyo maxay tirada boodigan caadiga caloosha isku dhacdo dhawarka gadaale xubnaha taranka mid ku dhacda mid ku dhacda lugaha oo badanaa dadka ciyaartooyda u badan tahay oo maxay tirada athleticska brownigu dheelo kaleeto badanaa iyagana waxyaabaha aadka ugu sababa waxaa ka mid ah iskaalshadaas iyo aadka cabar one hour camal in banooni la dheelo kaleeto ama midii kale iyadoo haddana saaxiibkiisa inuu kasoo qaato isagoo maxay tiraa contaminated ahayo kaleeto ed banooni waa naqaana waxaa laleeyahay aniga aan kasoo dheelaya kabaad ed aan iskaalshadaad ninkan ethics ma aha marka ninka waxaa u cad asaga banooniga iyo xaraaradii ahays exerciseka marka ma dareemayo marka dadka banooniga dheelo marka waxaan ugu digaynaa in cuduradaas ay jiraan lugaha ay ku dhici karaan marka lagu kala qaadi karo soo marka nooc gooni isla xirto ninkaas muxuu qabay lama dhahay soo already maxaa qofkii contaminated waay wuu qaaday cudurkii waa calaamadihii soo muujinaa kadib marka waxyaabaha aadka u faafi kara ay ka mid tahay dhowr noocaa sheegtay madaxa lugaha ilaa xabadka inuu ku dhacdo ilaa xubnaha taranka bal maxay kula duwan yihiin bal wax yar noo kala saar bal good waa waxay ku kala duwan yihiin horta shapekooda maxay tirada structureka qaabkooda waa ku kala duwan yihiin meesha ay ku dhacayaanna waa aad ugu kala duwan yihiin for example tan madaxa ku dhacdoo kaleeto ayada aada ayay madaxa u gashaa gaar ahaan basada maxay tirada caruurta kale laba sano dadka ka weyn oo kale waa lagu arkaa iyadana waxay aada u samaysaa maqaarkii oo madaxa tinta ay aada u adkeynaysaa markuu aada u adkaadoo kaleeto ringi yeeshoo kaleeto wuu cadaad ayaa galaay sida xaboor oo kaleeto waa galaay soo midda kaleeto tii hadda aan sheegayno lugaha ku dhacayso iyada waa ugu duwan tahay shakligeeda qaab dhismeedkeeda iyo qaabkay u samaysan tahay ringigeeda isku kalar ma naqanaya tan madaxa ku dhacayso iyo tan lugta ku dhacayso waxaa kaloo ka duwan midda ku dhacayso bidiska loo yaqaano oo maxay tirahdaa xubnaha taranka ku dhacayoo kaleeto iyadana guduud qafka kalarka inuu yeeshoo kaleeto sometimes inay caddaan qafka soo galo kaleeto cuncun tiro badan isku arkoo kaleeto isku sheebna ma ahanoo aaday u weynaanaysaa waxaa laga yaabaa baridoo kaleeto inay samaysato laba kalar inuu yeesho bigment laba kalar oo kala duwan ha macnaha waa kalarkan waa cad yahay barida qaybtan qaybtan waa madowda soo marka meeshaas waa aaday u weyntahay marka shakligeeda ringigeeda aaday u weynaanaa laakiin tan madaxa inay koobaabin yaraan shirto marka differentigaasi aada kula lahaanaysaa waa gartay arrin maaragtay markaasi muhiim ah dadku inay bal ay si fiican u ogaadaan waxaan jeclahay sharaxaada dhakhtarka in ay dadka si fiican u fahmeen marka halkaasi tigtore uga nimaano noocyadeeda maxay tahay factorska oo maaragtay saameynta kule in ay bahashaan dhalato good factorka saameynta kule horta waxaa waaye iyada horta waxaa sababaaya fungalkiya sababaaya fungalkani waxaa waaye badanaa isaga opportunistic waaye fursad inuu gaado jirkii asagoo normal flora ahaayo kaleeto maqaarkii dhex deganaay ku noolaay oo waxba cudur aan ku sababeyn species tiro badanaa maqaarkeena dul saaran oo kala duwan oo bacteria ah parasites waxyaabo badan oo ilmo aragta ah oo bulshada ay fahmi karto waxyaabahaas ilmo aragtada ah waxaa waaye fursad ayay gaadayaan qofkii for example mar uu cudur ku dhacay oo kaleeto difaaca jirkiisa hoos u dhacay oo kaleeto ama da'diisi yartahay oo cunug shan sano ka yar inuu yahay ama qof afartan sano ama lixdan sano ka weyn oo kale yahay ama qof cuduro ay infections oo maqaarka ay ku dhaceen ama cudur kale infection kale oo jirka ku dhacday oo kaleeto ama malaria ku dhacday ama waxaa ku dhacay measlesa ku dhacay soo isla markii jirkiisii jadeecada markay ku dhacdo oo kaleeto waa isdhigana qofkii qandho tiro badan uu dareemay soo marka viruska ama maxay tirahdaa cafwan fungalkii wuxuu sameynaa asagoo jirka ku noolaaya wuxuu isku bedelaa pathogen cudur inuu isku bedelo cudurkii antibodiga la dagaalamayo asagoo antibody la dagaalamayo sometimes markuu cudur noqdo mar aan antibody la dagaalamayno jirka faa'iido uu yahay uu dhex degan yahay jirta normalya soo markii normalkii waxaan aada u bixi doono maxay tirahdaa cudur inuu isku bedelo soo marka ilmihii yaryarkii oo kaleeto uma arkeysan karaan dadka waaweyn oo kaleeto sidoo kaleeto sometimes meelaha qofkii oo kasoo raacay oo kale timajaraha oo kaleeto waxyaabaha qaarkood laysla jaranaayo dharka laysla xeranaayo oo kaleeto waxaasoo dhan waxyaabaha oo maxaa waaye
oo aadka aborjinistiga ugu faa'iideysanaya ayay ka mid tahay qofkii inuu cudurkii kusii laba kac leh. waxaan rabaa in xanuunada waxaa jira xanuuno oo arthritic noqda oo dhaxal noqda. Good. Marka iyaduna ku jirtaa xanuunada dhaxal reebka noqda. Cudurada horta badanaa maqaarka badanaa dhaxal uma badno, laakiin sometimes allergy waxyaabahaas oo kaleeto inay dhaxal noqdaan oo kaleeto ayaa tiraahdaa la macquul, laakiin tiinida ama maqaarka ku dhacdo maqaarka cambaarta badanaa ma naqato. Badanaa iyada waxa waaye qofkii inuu qof ku daarto oo kaleeto uu ku faafiyo, laakiin hooyadaya qabi jirtay aabbahaya qabi jiray macquul ma naqanayso mana ku baafto, laakiin badanaa asaga waxa waa qofkii salaantii oo kaleeto dhar xirashadii oo kaleeto skin contactiga oo kaleeto badanaa inuu qofkii qofkan aad ula tacaamul oo kaleeto hal sakin iskula jirashadoo kaleeto xagga nolosha lamaanaha ka warranay saameyn uu ku yeelanaysaa in uu kala qaado. Good. Waa lamaanihii waxa waaye ilaaha isku baneeyey waxa waaye hal dharay wada xirtaan hal sariiray wada jiiftaan. Waa dad mar walba aan kala maarmino waxay tidhaahdaa libaas isla ah. Badanaa marka haddii libaas isla yihiin meesha waxaa ka imaanayso mar walba qofkan waa istaabanaya. Marka istaabashadan waxyaabihii lagu kala qaadayay ku jirtaa. Marka dadkaas oo kaleeto haddii qof famili leeyahay oo kaleeto haddii qofka kale uu qabay hadduu isku arko inuu banaanka keeniyo isku arki inuu familkiisa inuu ka dhex qaaday ha u badiyo, badanaa maxaa yeelay qofkii badanaa uu la jiifanayay uusan iska ilaalinaynin. Marka meesha ugu badan aad iyo aad waa lagu kala qaadi karaa lamaanaha oo kaleeto. Laakiin sexuality ma aha? May sexuality ma aha, caadi isla tacaamulkii salaantii oo kaleeto dharkii waxyaabahaas oo kaleeto aad lagu kala qaadi karaa, laakiin sexual intercourse ma ahan cudurka. Waa gartay da'da ku dhaca marka doctor ee xanuunkan toore horta cudurkani any age ayuu ku dhacaa, gaar ahaan caruurta waa ku badan yahay, dadka waaweyn sidoo kaleeto normal dad waa laga helaa, ilmaha laakiin aadka u yaryar lagama shakinaayo. Ilmaha markay laba sano dhaafaan oo kaleeto aad ayay ugu soo noqnoqotaa. Marka ilmaha labada sano ka weyn ayuu aad ugu badan yahay cudurkan. Marka da'diisana waxa waa caruurta waa ku badan yahay, school age-ka kaleeto ilmaha iskuulka marka loo dirayo 7 sano 8 sano school age-ka da'da la dhahayo kaleeto oo iskoolka ay ku aadayaan aad ugu bataa ilmahaas xilligaas uu u daran yahay. Waxaan rabaa inaan u faa'iidaysto galabta halkan ardada dugsiyada qur'aanka inta badan ay ka keenaan cambaarta si waalidiinta ay ka cabdaan. Aad iyo aad iyo aad. Waxaan rabaa talo inaad maanta dhiibtid habka ugu fudud ee arrinkaas lagu maanayd garan karo. Good. Horta waalidiinta waa maadsan yihiin ilmaha dugsiyada aadaayo kaleeto. Annaga Soomaali haddaanaha dabeecadeena waxaa waaye dugsiyada ilmaha waa u dirnaa qadiis hariiqda leenahay. Iskoolka marka aadaynana waxa waa timihii ha loo shaleeyey waa loo labisaa waa la habeynaa. Marka horta cudurkan badanaa horta nadaafad darro kama dhalanayo, laakiin ilmihii dugsiga waxaa laga yaabaa 100 qofood in hal meel iskugu jirto 1 qof. 100 qofood waxaa laga yaabaa 5 qofood inay cudurka wato. Marka 5 qof oo active ah 100 qof waa gaarsiinaysaa maada iskuulkan ilmaha waxa waaye ama dugsiyada qur-aanka salaantooda ma dhammaato, korka waa la iska fuulaa waa la isku dhigaa waa la isku rafanaa wixii dhan. Marka halka 5 caruur waxaa laga yaabaa inay wada gaarsiiso. Marka waalidiinta talada aan siinayo maanta waxaa waaye badanaa waxay sameeyaan waxay la xiriiraan farmashiyaha u dhow. Farmashiyaha u dhow markay tagaan qofkii farmashigii wuxuu usoo qabanaa bamaato usoo qabanaa, wuxuu leeyahay bamaatadan allay lahay saas u isticmaal. Marka waalidiinta waxaan leeyahay dhakhaatiirta marka sii dambeyso awareness ayay naqanayaan, takhasusaad kala duwana waddanka kusoo kordhaya, dhakhtarkii takhasuska u lahaa u aado, dhakhtarkii takhasuska lahaa markay u aado waxay keenaysaa in information badan ay kasoo hesho akhbaar badan yahay halloogu tago aad iyo aad. Marka sometimes dhakhaatiirtan iyagana waxaan ka codsanaynaa in maalmo free u sameeyaan ardada iyo dugsiyada dhiganaysa dadka waxaan haysanin oo kaleeto si hadhow ay u helaan
حتر هذا داوينتي يوحي وكله تخاف كداوي يسحق تحتها لكن لمبر كي حصل تقرأ إن سكول هي اللي هوية وهان مسيفرية yes إكبارا يعني إكبارا يعني من دكسي قرآن أنا أركي دكسي هي بالقرآن الله إكبارا هي بالسيفرية إكبارا ورجيني يعني ترى الغلط أنا نسيت الله هذه هي مارك تعرف تاس أهميت سين دوارا أدي أدي إل ما قل لكن مركب وما تقول لي ماذا سير الله يا ما دام أو بقول يكنتني الماء كل حجري أديا أو ما أنت حافظ يمين إن وحال والله رخ ما هرتا كيف سيرتون ملا سلطة جريه سلطة اللي ما نقل أساس إن دكتورك أما بحترى مركو عنقي مركو جرقي ما دو إن هاي ده هرتا دكتورك تلوينك أسوسي هرتا أي كل رقنتو أصلنا إن سواء ما لدرت وحواي المهنة وح دتك كلوا كدوي هنو هذا وعيار بديهن يا انتو كوبود انتو كوبود هذا وبود بود كوا بدنيا مركي قاب كل وعين لها ان قف كان داوين تيس مركو قادنا هاي داود إلى أوجات داود هرت أي كأوجات لكن ذاتك جوري جوج دهان هبل وحواي عذر كاسو قوا هاي السنة دام أوشك عذر فافا واي ان سلامت هلا غيري أما تتابشيد ها عذر مركي الله ده مركي هدي قف كاس أديك أنا لا تعامشيد أما أتا تابشيدي سبادسيد حواي أدنو وكسو غارة كونتاك تيجيس أصنع عنوك عن عقدة لقلين وكرانتير لقلين لله بود بود كي مالكو داع تيرادة بدن جوجي مركا إن هورتا لغا داع دعيسي سايكولوجيك هالأهانة لكن هادي لده حواي هبل كوفيد عملو خباسيديس كرانتير لحلوكي سباي حواي هيركاس مقارسيس مسكعيين عذر كان هيركاس مقارسيس لكن والد كي ايوه فريستان dhaho haye hebel dhaqtar aan tan lagii waxaas waxa sa laga soo helay haway macaan markaa meeshaas fariisay adiga boodboodkan yaray ilmihi kale tan ha ku sii daaran waxyaabo ugu badan oo waalidinta aan loogu sii dardaarmo waxa kamid ah in cunuga daawada uu daaimaan dhaqtarkan uu soo laabtaan si uu daaweyn sax cunuga u helo laakiin hadii fakto hor la sii la iska laabto ama loo celinin waxyaabaha waxa way guriga mar walba baasho ku sii dhax jiray saarka so big issue waa hey barnaamij kale muddo dhowr sano ah way ku jiray doktor mararka qaar waxa ay ku qorna waxa ka mid ah qadir cadeynaysa in bukaanada daweynta u qoreen hadiyad ay sabab qaadan oo maalmaha qaadteen xoga xanuunki oo ka jabay hadiyad ee daaqada ka daadisay gabadhii la siiyay ama kumudiinka gelis hadiyad marka wasaaray in bukaanada Soomaaliyeed ee qadirta tix galiyaan codkooda oo ay daweynta qaataan ee waxaan rabaa doktor ee good and wax farqi uu aad u weyn uma dhaxeeyo si saman ay u saameeya rag iyo dumar cudurkaani en waxeena ku xiran tahay en qaabkii oo markaas uu qof ku soo gale waa gaar ahaan hadana dumarkii oo kaleeto ee rag waa ugu nugul yihiin gaar ahaan markaan dhahaynay oo kaleeto en difaaca jirka hooyadi maray naas nuujineyso maray uur leedahay maray xanuunsan tahay waxa soo dhan waxa opportunistic waa ha opportunistic waa marka difaacaas markuu yidhiyahay waa xalaga yaa fangalki inuu fursad u helo iyo isameenti bulshada iyo kale labadaas in isku sameeyso waxyaabaha rag badan waa ugu waxay tirada ugu badnaan karaan gaar ahaan difaaca jirka marka laga hadlaa in dhaqtarka hadda inta shaqeynayo sanadba sanaha oo waqti maareeyo qofka oo wax badan ku ogaan karo bulshada waxa la ku eedeeyaa ninka marka daawada u qoreysaan inuu ajab miirasho uu fadhiisanay in talasiin good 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 waxa ay tuhaysaa ee toro horta waxa waaye in hal mid aad jirto badda hal malaaya qurmiya la dhahay yaa badda hal malaaya qurmiya marka in dhaqaatiirtan iskooda mid ma ahan in marka halka malaay uu qurmiyo waxa la arkay bac buuxsha dhaqtar la dhahay marka bulshadi ha marka bulshadi kaas marka waalis gaarsiiyey doktor Hebel bac buuxshaa marka dhaqaatiirta mowd ahaan leenahay qaar waxa jira wax yar qoraayo oo lacagtooda yar tahay oo lagu daaweysmay marka insha Allah ta'ala kaana qaar waxa la leeyahay waxa rabaan akhtaram baarta treeno good inta u tagaan yiri hada halka laga haya halkaas laga haysa ord oo ku xafmaad good good en taas waa horta laba mid oo kala qaadeena en dhaqtaran baaritaan dirin iyo mid dadka amraayaan ay leeyihiin baaritaan hebel idir waxa lagu leeyahay doktor
xasaasiyada saan ii gashay saana ahay saana ahay dhiig waa inaa ii dirtaa asaa ku amray horta wuxuu ku leeyahay dhiig waa inaa ii dirtaa marka qofkaas psychology ahaan u xanuunsan yahay haddaadan u dirin dhiiggii oo daawa u qortid muxuu dareemaa banaanka u baxa isla marka lacag kale u dhiibanaa dhakhtar kale u tagaa bac buuxshii u tagaa iyo baaritaan diri wuxuu leeyahay dhakhtar hebel maba ii dirin buu dhakhtar hebel iima dirin waxna ma yaqaana eberkiisa waa adiga boqol dhiig ii dir marka muxuu ku qasban yahay kii kale marka inuu diro horta kuwa noocaas waaye dhakhtarkiiaa waxaa amraya bukaankii marka waa problem jiro oo dhakhaatiirta ay la kulmaan daily kuwana waxaa waaye dhakhtarka inuu diro ku qasban yahay qofkii yaa u yimid cabashuu sheegtay cudurro tiro badanuu sheegtay dhakhtarka wuxuu u baahan yahay marka qaanado inuu kala digliyo cudurrada yes uu ku sheegtay haa marka qofkii muxuu u baahan yahay marka baaritaano dhowr u baahan yahay oo aan badnayn marka baaritaanadaas in loo diro qofka compulsory waa haddaan loo dirin lama ogaanaya heerka infectionka markaas u taagna lama ogaan kara heerka cudurka markaas u gaarno marka maxay tilmaamaysaa dhakhtarka markaas cilmigiisay tilmaamaysaa inuu baaritaan diro laakiin ha laga daayo dhakhtarki baaritaan hebel ii dir ha taas problem dadka laakiin bukaanada marka ay dhakhtarku u yimaadaan oo dhakhtarku qaabilo waxaa la rabaa soomaa go-aanka baarista iyo waxa la maraa o dhan inuu kasoo baxo dhakhtarka inuu kasoo baxo absolutely midaas waaye horta waxaa waaye system isbitaalaadka dhan ay wada leeyihiin oo jiraa jiro in dhakhtarkii baaritaanka uu soo diro sida normal ah waxaa qof aan ahayn dhakhtar ma diraba baaritaanka sida saxda ee dhakhtarkaa soo diraayo wuxuu amraa qofkii shaqada kulahaayo shay baaristaha ahay marka shay baaristihii asagaa aada u soo baari doono wixii uu soo saaro dhakhtarka ku dhaqmaa marka ma jirta marka maxay tidhaahdaa ixtiraam la-aan oo qofka shay baarka inuu wixii soo dirsado daawadiisa qorto nidaamkii ma naqanayso marka routiin waa marka waa wareegaysaa marka hadiyeed cambaartu ma aha cudurada soomaalida hadda yartaa ku bilowday good ama adduunyada dhanba hadda ka dilaacay good waa cudur soo jirin ah yaraanteedii waxaa xasuustay miyiga iyadoo la isticmaalo in saalada xoolaha adiyeed loo isticmaalo inta dabka la geliyo in lagu xoogo lagu xoogo adiyeed maxay faa'iidaha u leedahay marka wallaahi mase scientific evidence base wax ah ma ah scientific evidency oo base horta ma ahan laakiin waxaa waaye rural area ama marka baadiyaha la joogo nolosha miyiga waxyaabo badan oo markaas laysku daaweyn jiray oo hadda aan laysku daaweyn karina jirto oo qofkii response ama maxay tiraahdaa oo jirkiisa uba ka dareemayni sometimes waagi hore waxaa lagu leeyahay geed hebel haddaad soo goosatid waa antibiotic u dhig maayo waa qalajiya u dhig maayo qofkii dhaawacii oo dhan mar oo dhahay marka hadda haddii diga lasoo qaato saas la yeelo xilligan la joogo tobanka macquul ma naqanayso laakiin markaas dadka difaacoodii environmentigii cuntadii cunaayeen waxaas oo dhan marka la fiiriyo waxaa waaye waa isku daaweynayan waa xilliga lagu soo moodayaan leenahay xilligaana waxaa waaye xilli kale waay marka kacaya in bulshada effectiga dambe ay geysanaysay ma ogi ayagona ma oga ma oga hadiya laakiin xilligaas la joogo in ay ku arkayeen u arkayeen xal caafimaad xal caafimaad oo ay ka raysanayeen adiya taasaan goobjoog u ahay oo good adiya oo loo isticmaala dadku markay idin yimaadaan dhakhtar waa baartaan baarisaa samaysaan idna go-aanaad qaadataan se u baartaan cambaarta victoria horta qofka markuu yimaado oo dhakhtarka u yimaado maxaa historia laga qaadaa waa lala sheekaysanaa cudurka goormuu kugu bilaaday meeqa isbuuc meeqa bil inta uu hayo durationka cudurka in qofka laga wareysto calaamadihii uu dareemaayo oo kaleeto in laga wareysto meesha in la fiiriyo microscopic ahaan loo fiiriyo oo kaleeto maqaarkii yes aad iyo aad laf already cameroyin oo waxay tiraahdaa oo micro wireless ah jira oo lagu fiiriyo maqaarka waxaa waaye layeriskiisa waa saddex leeyari waay soo marka maqaarkii hoose maa jiran waxaa sometimes dadka qaar maqaarkii in aada ugu raagto dhowr sano uu ku leeyahay weligay wax daawo ma qaada soo marka maxaad naqanaysaa meesha waxay naqanaysaa iskaar inay adkaato uuba dhiiggi ka dhinto seelkii dhinto soo qofkii marka daawo walba hadla siiyo wax response uu iska dareemaynin kuleeto marka qofka in baaritaankaas la fiiriyo kaleeto maqaarka hoostiisa oo kaleeto lagu fiiriyo
قفك الله أركو مرك الله أرك كذب إن قفك إنفستيجيشن بارتان كالجر كي فنجل كي نوع هاي سبيشيز كيسي بارتان كي لو صوفيري وكلاته ما يقال يا قفك إن ماشي دعان لك قادو دعانك مرك الله قادو قفك شي بارستيه وكالجر كي أصمي وكلاته أسير قارك مدوك جرامي أديك دور تضباط عمله كجرام مرك بارتان وهدي حيت رهدا ولهيلي كرو بدنا هذا ودن كي أد أمي على كاس لكن بدنا دكتور كأد وفيريا ميكروسكوبي كاس أسيق وياله إياه حيت رهدا على هذي قفك وكعبناه حيا ما بدنا وقفك يسينور أدي أد قفك إنه وكاشذ وكلاته وحيا وجو بدنا لجو فيري أنت هسا أبدا بكان كامر كيدي ما دار مرة هذا ما حسن كافيرينا أنت بدنا نقولين كي عرض سماري مو غير فهم كنا دكتور كنا حلقة استيار ما نشرح حد بحيل لكن ما حرنا برامج كل وفاء ديستان وأي فهمان هدو مركو إيه ما دكتور كنا سمو أركين واحد واحد أكسسيف أو واحد دافع أديت توشي وحنا بلا عينا استعمال شهر مركا كافيرينا سان مقارك أفك جود أو دي فائدينا إليس كاسات كا والله إليس كاس كاس الدواء لاستعماله لك أنا يدو حنويا له انقلب كلا نويا له oo qofka lagu fiirinaay radiation fura ha oo laakin camerido kale too wireless ah oo gudaha aad u soo sawireysa waxa la gelinaa xidid mas'a ma caadi ma qaar kale dul saara ha si qofki magnification ahaan maxay tiraahdaa u soo dhaweeyso waxaana ilaa iyo intee is haystaan maqaarki hoose ma si jiraan mise kan kor aad u jira midaasan aad u isticmaalna way hadaw diyaar waxaan si soo gaarnay qaybii ugu dambeeyay barnaamijka la hadal dhaqtarka Raray TV ga shabeelle mahadaa ka gaarto waxa martay inoogu ah dr Hassan Noor Dille oo ah dhaqtar ku takhasusay cudurrada maqaarka ku dhaca sidoo kale dhaqtarku waxa uu ka shaqeeyaa isbitaalka dr Social Specialist Hospital ee degmada Drakenley gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay waxaan rabaa dhaqtarka inuu weydiiyo su'aasha ugu dambeysa iyo kadib taladaan gudubno dr sidee loo hortii karaa xanuunkan cabaart Tora in waxa lagu hortagi karaa in sida maanta aan sameeyno kale in wacyi gelin bulshada loo sameeyo ay TV-da fiirsadaan oo kale to awareness ka TV-da ka socdo kale qofka duu dhageysto wax badan ayuu helaa maanta inta aan sheegayni qofka aad u dhageysto wax badan oo waaqici wuxuu ka fahmaa ambaarta iyo waxa ay tahay in bulshadii in qofki qawi oo kale to contamination ki dadkii salaami tankiisi wax la qaadashadiisa ka wixiritaankiisi iskaalashadiisi wixii hadda sariirti la wadaagay meesha ku sandeecsanahay soo qofki in la dhaho aday wixii kugu egtahay daawadeedna qaado cudur la isku karantiilana ma aha markay ka baabadan caadi waa salaanteena iyo communication keenay waa socona iyo isdhexgal keenay soo marka waxay tiraahdaa in bulshadii wacyigelin loo sameeyo in dhaqaatiirta markay u maanaayaan dhaqaatiirta iyagana ay u sameeyaan markay xaruntooda ku soo booqdaan oo kale qofkii hadii laba daawo loo qoro socola dhahlo wax macnaheedu waa isaa la dhaho bis hadalka uu yiraado waxyaabaha problemada nagu ahay ka mid tahay in dhaqtarkan lagu la dhaho bulshada wacyi geli soo fariiso la hadal bulshadaada sida hadda TV shabeel wado kale to wax weyn ay ka qayb qaadanaysaa way yahay gabagabadii dr soo gaarnay maxay tahay talada aad u dareysid hooyada iyo aabaha soomaaliyeed iyo wiilka soomaaliyeed dhalinyarada ee laga yaabo inuu muddo la dhacay xanuunkaasi oo dadka kaga takoorayay oo xilliga qabowga uu soo dhacay saxoogaya maxay tahay talada aad kula talinaysid talada aan kula talinayo horta waxa waa in qofka uu qaato wacyigelinta dhakhtarka dhakhtarkii takhasuska u lahaayna markaas uu la xariiro markuu la xariiro daaweyntii uu qaadanayo inuu si kale joojin qofka waxa laga yaabaa daaweynteedii in qofka waqti qaadato 3 bilood 6 bilood sanad inay qaadato marka sometimes qofka haduu caajiso kale to oo daawadii daaimi waayo wixii baa ku soo noqnoqanaya marka badanaa bulshada waxyaabaha lagu arko ama cambaarta lagu arko waxa waa noqnoqashadeeda badan noqnoqashadeedu wuxuu ku batay qofka daawadii ma daaimay marka cudurada kale waa ka duwan tahay marka bulshada waxaan ugu way gelinaa insha Allah in daawada daaiman talada dhaqtarkana ay qaataan markaas ay u tagaaya ay daawada ay iska la joojin maadaama cudurkan cudur noqnoqashadiisa co-infection kiis mar walba uu ku soo noqnoqanaayo aad u badan tahay marka insha Allah ummada Soomaaliyeed dhamaan meel walba ay joogto caafimaad u rajeynaa insha Allah ta'ala ama sidda tikfaro kaga mahadceliyo waqtigaadii noo hortay aad u mahadsantahay jazakallahu khayr
وهجاك داوديال انت سبحان كسوق قبيني يا برهامشك لحظة الأخطار كرري تي في شباب اللي مقالة مقدشة وحنا ما هتقل يا دكتور حسن نور الدين لي برهامشك مرتي إنه واحد دكتورك وحاقو تقصي عذر هذا كله عن مقارك وحاقو تقص كيس كسوق سبي ودك كاميرون هلك أدريت ذلك بعد كام عدنا وكد ياري ده ودنك مدة تدوسنا أيو قبرد ولي هاي السوق تقصص أي كهرباء إنه وكشقي علم عافماتك هذا وحاو كهول قلا اسبيتال كا دكتور سوشيال اسبشاليست هوسبيتال برهامش كأنيقو محمد عبدالله يا ايدين سو ساري دوبست ايا هبين تو حوا صاحبك علمي تان ايا برهامش كان لعين دان كل مدونو نبت قلي عاف ماذا المرنا بإذن الله I'll see you.